runti waa maalin aad u weyn, waa maalin ku suntan taariikhda Puntland. Waa 1st January 2020, oo aan rajaynayno Puntland inay ku gaarto sanadkan sanadkiisa kale nabad, barwaaqo, deganaan, horumar, iyo in dowladnimadu hay-adaheedu ay tayayntoodu ay taam noqoto haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan runtii marka ugu horeysa halka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, inkastoo horay ay dowladdu si rasmi ah tacsiya ugu dirtay, waxaan halka ugu tacsiyeynayaa qarixii maalin dhaweyd ka dhacay 28-kii bishii sanadkii tegay magaalada Muqdisho ex-control, oo runtii dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo Birmingeyda ah, oo arday iyo dad shaqo u socda iyo dad waayeel ah iyo dad caruur ah iyo dad degan oo nabad ku waaberiistay, lala beegsaday qarax sababay boqolaal qof wax dhintay iyo wax dhaawacay. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed inuu la soo taagan yahay. Waxaan dilnay oo baabi'inay dad Soomaaliyeed oo Birmingeyda ah oo aan waxba galabsan. Waxay u baahan tahay dadka noocaasa weeye, dadkana hor jooga, waa masiibo iyo aafo ummadda Soomaaliyeed gaarna u ah, guud ahaanna adduunka maalmahan ka jirta. Dad doonayo inay magacii ummaddan sharafta u ahayd ee diinta ahaa inay intay kusoo gambadaan ummaddii ku baabi'iyaan iyadoonan xaq aynan u lahayn. Waxaan rabaa eheladii marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa eheladii gaarka dadkaas oo wax yeeloobay inaan halka tacsi ugu diro. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay waxaan loo baryayaa in uu caafimaad degdega uu siiyo. Intaa markaan uga baxo tacsidaas,
runti waxaan aad ugu mahadcelinayaa kooxihii kala duwanaa ee halka ku cabiray fanka oo ugu horreysa kooxda oo isku duuban halka ka soo jeedisay kooxda hosteed oo anu aan jeclaan lahaa kooxda darweysh in loo basho oo halka ka soo jeedisay hees aada u qiimo badan oo tilmaamaysa hadafkii dowladda iyo hannaanka ay dowladdan u socoto. waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Abubakar oo halka isaga ruuxadiisa hees qiimo weyn oo runtii aada u qiiro badan u soo jeediyey dhammaan ciidanka iyo annagaba. waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa ninkii dhallinyarada ahaa aan filayo magaciisa ma jaamac muu ahaa gabyaagii yarkii muxuu ahaa gabyaagii jaamac muu ahaa cabdirasaaq oo runtii muujiyey hibo waa la oran karaa. dad badan oo gabya waan arkay, laakiin gabayga sida uu cabirayo xaaladda dadka soomaaliyeed ku sugan yihiin iyo meesha ay rabto in la gaaro iyo sida sahlan ay u cabiray oo xataa dharka aan sidanno inaan dadaan hibo lagu siinay iyagu ay gaareen, annaguna aan u taagannahay inaan isdilno, inaan isdhacno, inaan ummadda burburinno. adduunkan ummadda Ilaahay wuxuu u keenay inay tacmiir ku sameeyaan, inay adduunka camiraan, horumariyaan, dhisaan. ummaduhu taas ayay ku tartamayaan. dadka soomaaliyeed nasiib barada iyo hogaanumada ku dhacda waxaad moodaa in ay u soo jeesteen inay wixii yaraayo la amaamuday muddadii yarayd oo dadku dowladda ahaa in la rabo in la burburiyo. waxaan rajaynayaa dowladda Puntland siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya inay mar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoon dowladnimo oo ku salaysan hab dowladnimo oo saldhigeedu yahay ammaan la isku hallayn karo, nidaam maaliyadeed iyo dhaqaale oo sugan, adeeg bulsho oo dhinacyadeeda kala duwan, kala dambayn iyo midnimo lagu tiigsanayo in horumarka ballaaran ee ummadaha kala gaartay sidaan u tiigsan lahayn. wixii aan haysanno inaan tayaysanno, waxa naga maqanna aan tiigsanno hadba tallaabada iyo tabarta heerkii na gaarsiiso. laakiin waxaan rabnaa inaan dib u amaamunno oo dib u yagleelno hadafka dowladnimo ee Puntland leedahay. Puntland laba hadaf oo waaweyn bay lahaa jirtay oo midnimada iyo federaalka waa laba waaweyn, laakiin hadafka hadda aan rabno waxa weeye labadaasoo meeshoodu taagan in la tayeeyo dowladnimada oo ugu horreysa kala dambeynta oo ay ku xigto qof walba waxa uu sheeqanayo inuu yahay ciidan, markuu yahay inuu ciidan tababarkii tayadii la rabay leh, dowladduna ay u diyaariso wax walba uu qofkaas ku noqon lahaa ciidan. runtii dhallinyaradan maanta horteena ka muuqata waxaan uga mahadcelinayaa saraakiishii ka soo shaqaysay oo aad moodid in ay wixii loo baahnaa ay samaysay. marka ugu horreysa sida ay usoo salagta gareeyeen dhallinyaro u qaaboon ciidan, qaatay tababar, na tusay wixii la tababaray inay kasoo jabo keeneen annagoo og duruufta lagu sameeyey. waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan intay jirtay ama dowladdan waa dufcadii saddexaad oo dugsigan lagu tababaro, saddex dufco oo ciidamada qaybta gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu kala tababaray dugsiga tababarka Carmo iyo Abqaale. waxaa hadda tababar ku jira ilaa 600 qaaraya dugsiga Xurgoble ee Qardho. waxaa hadda diyaarsan ciidamo kale oo la rabo in la tababaro. intaasoo dhan dowladda Puntland waxa ay qabatay iyadoo hal shilin oo taageero dibadeed aan lagu siin. waxay berber waday inay ciidankii mushaharkoodii joogto u siiso. runtii waa wax markaan bilaabaynay xataa annagu dhiiranaan u bay naga ahayd inay sida u fulgarta aanan umalaynay. inaan joogtayno ciidamada hadda jira oo tayadooda aan sulugsannahay oo tiradooda aan sulugsannahay oo wax badan oo isdhex hoogan ay ku jiraan ayaa waxaan goosannay waxa ay yihiin inaan ku siino. laakiin waxaan haddana daba wadnay inaan gunta wax ka soo askunno oo tababarada hoos ka soo dhisno oo ciidanka la kala hufo oo la gaaro in ciidan la isku hallayn karo oo la yaqaan la helo. waxaa markii ugu horreysay dowladda Puntland si rasmi ah
ugu dhawaaqday oo ku guuleysatay tirada shaqaalaha ee dowladda Puntland oo qof walba masawir iyo cod iyo far iyo muuqaal laga qaaday oo la yaqaan oo mushaharooyinkiisii loogu shubay account uu isagu leeyahay. Waxaa markaan hadda intii sanadka dhammaa bishii la soo dhaafay gabagaboobay ciidanka madaxtooyada inay ku nugood iyagana biometric la mariyay mushaharooyinkoodana bishii December ay ugu dhacday akownadooda. Waa laba tallaabo. Waxaan rajaynayaa sanadkanna ciidamada inta kaleeto oo ka harsan inay kulligood sidaa noqdaan. Labadaas haddaa ku guulaysanno, dalku wuxuu gelayaa hinqasho iyo higsi aan rajaynayno meesha uu socdo inuu gaaro. Cidda la rabo in lagu gaaro haani gunbay ka tolataa ciidanka ayaa saldhig u ah. Haddaan nabad la helin, horumar lama helayo. Hadafkeenna koowaad, marxaladda koowaad waxa weeye dhisidda iyo tayeynta ciidanka. Waxaan halka rabaa inaan u diro dhammaan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, kuwa difaaca ku jira iyo kuwa xeryaha ku jira iyo kuwa shaqooyinka tooska ah ku jira. Waxaan kulligood u dirayaa hambalyo dadaalka ay qabteen dalka, siday u difaaceen, siday u ilaalinayaan duruufaha adag ugu shaqaynayaan. Waxaan u ballanqaadaynaa duruufta adkeed ay ku shaqayn jireen inaan duruuf ka fiican gaarsiino. waxaan iyagana ka codsanaynaa askarta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo hogaanadooda iyo sarayshayaashoodaba inay nagala shaqeeyaan kuwa ku dhex dhuumanaya inaysan ogolaan. Waxaa nasiib darro ah in dad sidaa u soo taagan oo habeen iyo maalin xabadda ku jira oo dhufayska ku jira, kuwa dibadaha jira sida aan warku ku hayno, kuwa aan magaalada iska laafiyoonayo, kuwa gidaarada isaga qaylaya, inay la xuquuq noqdaan wax la aqbali kara maaha runtii. laakiin in la aqbalo idinkaa sabab u ah markaa hoosta ku qarsateen, waxaa qarsateed way ku qarsadaan baali. Waxaan halka uga dirayaa saraakiisha dowladdu inay ku dhiiradaan in laga suuliyo ciidanka Puntland waxa loogu yeero caagle, waa inay ka baxdaa meesha. Waa inaan helnaa ciidan aan naqaan tiradiisa. waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland iyagana inay xuquuqda ay leeyihiin si joogto aan u siiso korna u qaado midda ay maanta haystaan, mid ka fiican, iyadoo og tabarta dalkooda u leeyahay. Dowladda Puntland waxa ay hayso waa wixiinni shacabkiinni canshuurtii ay ka qaaday, idinkii shacabka u shaqaynaya inaynu wicilo. Waa intaas waxa ay aan maamulayno. waxaanagu aan leenahay waan siinayna maaha, wax cid kale leedahay maaha, waa xuquuqdiinni. laakiin waxaan rajaynaynaa xuquuqdiinnii dadka ku ciyaaraya inaan ka qabanno. intaas waa hadafka aan rabno inaan xaqiijinno. waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan nooleeyihin waxba soco maayo. waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ka qaban doona inaa idinka noqota. waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. haddaa idinka nagu garab istaagtaan mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reera soo kaxaystay, intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqayno inaan uga baqno. waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kale hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka, waa waxa la rabo in la tigsado. arrintaas waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan ciidan iyo shaqaale iyo shacab iyo madax qaybihiisa kala duwan. waxaan rajaynayaa hadafka aan leenahay inaan xaqiijin karno dalka Soomaaliyana aan u noqon karno sanata bixiyaal. 30 sano waxaa la yidhaahdaa dowladnimo kama hana qaadin Soomaaliya. hadday Puntland intii ay samaysatay oo maamul iyo kala dambeyn ah waa looga dayday, oo maanta waad ogtihiin dalkii tabartiisu wax kasta ha lahaatee waxaa ka jira maamulo maamula laakiin cadow badan uu wada haysto. waxyaabaha ay ugu guuleysan waayeen waxaa iyadana rabnaa inaan tusaale ugu noqono in maamulku waxa loo dhiibay uu ka soo baxo. dadka Soomaaliya maanta ciidan la-aan ma hayso. waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, Puntland keliya ayaa 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga,
ترى القياس كده واحد مرة نعيد هذا الصومال يوم أنت كهول قال مرة اللي شو ضرب وقال كم قرب وضعف شو كم أويل وأفكر دوستي بما رأي ولا إيه أنا صدق كم أويل وعاد الصومال يدور الدنيا بدنا عبقوها عينك الصومال يدنا عبقوها وحرنا إن مدير أو قابل بنتلان إيه سنبل النقطة أما النقطة وحلو قدر يقول الله عدت ردمان عدت شيئاً إيسا إن أي تهي أروف نوع دوران هذا قلت لهم ما أقران دورنا عيداً قلت لهم هاي ما أعرف هشكت من قبيل ما أقلب من أرقى قحسة ما أقلب من مقعيك للبحة من ما أقلب عيداً كوة عيداً قلت لهم ساسا تصفوك النفرية ساسا دولنا من النفرية عد كستا وعيداً كلاتم مالكو شكتا ها أوقاته إذا ما تبنت لان أقولان ما يشقين هي الله يعني نكير ربا إنه عينك بنت لان نقض إيشوا ما أعكل سنوان عينك بنت لان كم لغة حقوق أولية هي واجب نقضها إن أنا نقدر نقضها واحد رجينا يا دمي رضا دردارا كمعلمين تين إنسي ورمتي إنيها قرب حي أي دردار إنه غفلان أنت أي كشيء يعني عشرة ده هالك قاتل أو شو بيجرت الدسبلين كي ودني يدا يتكتك هذا دجال intaas oo aad ka dhigataan hubka ugu horeeyo aad leedihiin dawladda Puntland agabka kale oo ciidan in ay dhameystirto ay diyaar u tahay waxaan rajaynayaa dardaaranadan ilaa siiyay oo dhan inaad weeraysaan inaad suuradda dalka wax ka bedeshaan inaad u diyaar garowdaan ciidan la isku halayn karo kala dambayn leh dawladnimada ilaaliya inaad noqotaan idinkana aad sharaf ku noolaataan waxaad ogtihiin إذا بدي نجوه الرئي مركي واجب كود الجدن وعي ضيع فرب بدن باه عليه هذا روح ما هي ضيع عينك كود عي لكن قيد بدن أو كم إذا يجا صوبه حي إذا يجا مر بدن أو قليل ندمك يجا مر بدن أو قليل إن لسه يجا سهول مش قصدي يجا ما ركتي وح أن مناسب وهاي عيدا وحلو يقارني أو كح كح يرر سكر قيبي marka ee taqaybay ka yihiin duruftaada ay soo wajahday waxaan rajaynaynaa Puntland inay ku filan tahay ciidanka ku filan in oo hadii si sax ah loo helo in Puntland miisaaniyadda hadda haysato ay ku filan tahay adduunka iyo cidda Soomaaliya taageertana iyadoo ay arkayaan iyagoo waxba ku taageerin inay inta qabsadeen waxaan rajaynayaa iyagana dadka saaxiibada la Soomaaliya inay garowsan doonaan ciidamada Puntland ay gacan dhab siin doon waa ciidanka sida dhabta ah ula dagaal argagixisada burcad badeedda burcad diimeedka iyo dadka isku daya in nidaamka dawladeed ay ka hor yimaada intaba ciidamada daqiiqadu waxa dhacaan ayay ka howlgalaan iyagoo oonan madaxda sare ee siyaasadda amrin ay go'aan qaataan oo fuliyaan runtii waa geesiyaal la isku halayn karo in lagu hurdi karana waxaa muujisa 21 sano oo dawladnimo ah oo Puntland ay ku naabatay waxaa sababay oo hirgeliyay oo sugay waa ciidankeen ciidamadeedan hadda waxaan ka rajaynaynaa inta ka dhiman inay sidaas ku dhamaystaan insha allahu tacaala waad mahadsantihiin intaasaan kusoo gabagabaynaya.